nolosha bini'aadamku waxay ku tiirsan tahay in la helo cunto iyo caafimaad iyo biyo. In haddii uu qofku gaajoodo uu heli karo cunto, haddii uu bukoodana uu heli karo goob caafimaad oo fiican, haddii uu oomana uu si fudud u heli karo biyo si uu u haraad baxo, maadaama uu jirkeennu ka kooban yahay biyo. Haddaba, caasimadda Soomaaliland waxaa hore looga caban jiray biyo yaraan, oo daamaha Hargeysa qaarkood ay weli ku jiraan biyo dhaamiskii, qaarkoodna ay biyuhu habeen dhaaf ugu soo dhacaan, qaarkoodna aanay helinba. Waxaa kaloo bulshada caasimadda Hargeysa ay aad uga cabatay marar badan neceeshada oo sare u kacday. Haddaba, arrinkii ugu adkaa ee nolosha bini'aadamku inaanay sii jireen ka dhigayay ayaa ahaa dhakhaatiirtii oo noqday qaar ka shaqaysta bulshada balse aanu shaqaynin. Dowladdii Soomaaliya ayaa qaarkood waxbartay si bilaash ah si ay bulshada ugu adeegaan uguna gargaaraan dadka bukaanka ah ee danyarta ah, laakiin may noqon dhakhaatiirtii bulshada u shaqeeya ee waxay noqdeen kuwo ka shaqaysta, may noqon dhakhaatiir soo saara oo waxbara dhakhaatiirtii waddanka u dhashay ee waa kuwa dibadda ka keena dhakhaatiir ajaanib ah oo boqolkiiba boqol ka aqoon liita. Dhakhaatiirta daayarta ee waddanka u dhashay ee wax ku bartay ee laxojeclada ka leh waddanka. Haddaba, warbixintan waxaanu diiradda ku saari doonaa saamaynta ay dhakhaatiirta ajaanibka ay ku yeesheen Soomaaliland. Annagoo mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo dhakhaatiirta hadda jira ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhiigmeerata ah, waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: dowlad in laga qabata oo cadaadisana ma hayne, ilaahay horta haynoo bedelo, ilaahay kuwa inaga naxa oo inoo naxariista ilaahay inoogu bedelo kol iyaga ahaataba. Carabta markaynu tusaale u soo qaadanno, qof ajanabiya iskama daweeyaan, waayo waxay og yihiin inuu 110 cudur oo dhakhtarkanu macmuul ugu noqdo uu dee ku banaynayo. Laakiin inagi waxay nagu dhacday dee qof diir cas mooye uma haysanaba inuu dhakhtar jiro. Nimanka muxuu ahaa dee diirka cas yaanu eegano oo dhan waa ajaanibi, nimankanu dhakhtar ma aha, iska ilaaliya. Waayo waddankiisu ka shaqaysan lahaa ninka Masriga iyo ninka Suuriga iyo ninka muxuu ahaa Yamaniga ah waddankoodu joogla kaga shaqaysan lahaa. Halkan way isu soo tilmaameen. Anigu waxaan ogahay inkii halkan markuu lacag ka helo uu la hadlo kii muxuu ahaa xaggaa jooga bilaa shaqada ahaa ee dhakhtarkaba ahayn xitaa weligii xitaa neer soo marin ayaa odhay halkan dollar baa iska yeela saad baa lagu soo diraa lacag baad ka helaysaa soo car kiiba dhakhtar sheeganaya. Inaguna haddaynu Soomaali nahay diirka cad baanu eegannaa orna waa dhakhtar wuxuu doonaa ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatu. Waxa weeyaan horta dhinac keliya eedeymayna labada dadka bulshada ah iyo dhanka dhakhaatiirta labadaba way ka jirtaa eedo. Bulshadu waxa weeyaan iyadu kow horta kalsooni la'aan dadkeenna bulshada ku dhacday oo dhan keliya ku rooriyaan sida dadkii iga horreeyay sheegeen oo qofkii cadaawan ay ku carareen. Talabaadna waxa weeye dhakhaatiirtii oo ku xisaabtamaya qaacido ah san anigu u fahmay, yaanu dhimanin yaanu caafimaadin, dawo yar bay kuu qorayaan inaad ku caafimaadana ma doonayaan dawada. Laga hadlayo maanta waa mowduuc Soomaaliland oo dhan haya. Xanuunka koowaad ee Soomaaliland haya waxa weeye dhakhtar 50 xanuun sheegaya oo TV-ga ka hadlaya oo xataa moobalada la ysugu soo dirayay xanuunada mid unbaa odhanaysaa kaasaad qabtaa. Waxay noqotay maanta caafimaadkii wax laga ganacsado oo dadaan xanuunbahaynin xanuun loo sheego. Midda kale mid baa jirta walaalahayow, maanta dalkeena dhakhaatiirta la sheega waa dad tiro yar, laakiin ciidday ka badan yihiin inta la sheegaa wax yara. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar Hebel salaadda subax u kaalay $50 la soo qaadood isaga ku arkayso, qalliinkana waa $2,000 ama uu ka badan yahoo dibadda lagu diray. Waxa lagu odhay halka wax lagama qaban karo, waa kharash inoogu socda uun. Kuwii tamaandhada waxaa loogu soo baray ee 7 sano wax dhiganaya ka badan ama dibadda loo diray ayaan halkan ka wada shaahaynaa diyaaradda hoosteeda. Nin meel wax ku soo bartay iyo cid soo ansixisay midna aanaanu garanayna halkan baa noolagu keenaa TV uu ka hadlaa. Nimankii oramada war maxaad wadan maad ka daysaan markaas anagu adeer shaqaal maal waa lana diran waa ganacsateena baayac mushta. Cabashadan ka soo yeedhay dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaan u gudbinay wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, taasi oo ay gebi ahaanba ka gaabsadeen Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka badda Cas 24 TV, Hargeysa.